dad baa maqan oo imaanin laga yaabo inay hal fadhi laba fadhi imaadeen laga yaabo inaanay imaanin iska danaysanayo guriyahooda iska joogo oo maxaa la yiraahdaa aan waajibkoodi gudaneynin marka qofkii de mas'uuliyad saaran darteed halkaan uga tirsan oo waajib inuu guto laga rabo xeerkii lagu dabaqayay oo lagu fulin lahaa mar haduu yaalo gudoon ahaan waxaa la idinka rabaa de inaad xeerka tafciilisaan in xeerka lagu shaqeeyay rabtaa waraaqaha iyo documentiska la qortaahay waa heshiis ay dadku wada gaareen laakiin heshiiska fulintiisa waxay u taalaa deeciddii mas-uuliyadda gaar ahaan u saaran tahay marka gudoonkiina sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inaynaan adinku laftirkeennu si aqalkani waajibkiisa u guto in horta lagu fuliyo ilaa wuxuu gaarsiisayaa xubinnimada in la waayay gaaraysa marka in kooramka laga soo daaho iyo in la yimaado iyo waxyaabaha ka dhalan karo dhan waxaa ka sii muhiimsan maxaa la yidhaahdaa dadkii xildhibaanada ahaa oo ay ahayd inay fadhiyada yimaadaan oo sharci ahaan wixii u qoraa aan fulinaynin wax ijraa'aad iyo tallaabo ahoo laga qaadayaan inaysan jirin hadday isku mid tahay aqalka inaan imaado iyo inaan ka maqnaado waan iska maqnaanayaa kisti yarana akoonkii waa kusoo dhacaysaayo oo la isu soo dirayay marka haddaynay jirin dawaabid iyo nidaam kala xadaynaya xildhibaankii maqnaa iyo kii joogay oo shaqadiisii maxaa la yidhaahdaa ku boorinaya ama ilaalinaya waxay noqonaysaa dee waa la wada maqnaanayaa marka waxaan idinka codsanaynaa waxa noo qoran adinku mas-uuliyad gaarah idinkama saarna inaad qof badbaadisaan iyo in la ilaaliyo iyo inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay midna dadka aqalkan ka tirsan oo senatarey wada yihiin qofka maqan minbarka ka ahi waa inuu soo shaqo tagaa qofkan soo shaqo tagaynina waa inuu iska banneeyaa xasbal qaanuun iyo hadba sharci ahaan waxa noo qoranna waa in lagu dabaqaah oo lagu fuliya ani waxaan isleeyahay qodobkaas asalow ka yahay inuu aqalkani shaqeeyo haddii lagu fuliyo waajibaadkaas qofku waa gudanayaa haddii xeeroosaadka la dabaqo oo siduu yahay loo ilaaliyo qof kasta aqalka uu imaanayaa kooramna isma dhimayo waana si fiican oo la yaqaanana wuu shaqeynaya qodobka labaade isagana aqalkani inuu shaqeeyo saacidi karaa ama kor usoo qaadi karaa waa ajandaha laga doodaya laftirkiisa nuxurka uu leeyahay inuu ajande maaragtay soo jiidasho leh oo dee dalkan iyo baahidiisa iyo duruuftiisa ka turjumaya aqalka la hor keeno oo danaha dadka iyo masaalixda caamka nidaamkiisa ilaalinaya inuu yahay ajandaha laftirkiisana waxay dee soo jiidanaysaa inay dadka aqalka yimaadaan oo si fiican loo shaqeeyo oo waajibkaa shaqo la wada guto waa mahadsantihiin waa dadaalaysaan laakiin noogu dara in xeerka iyo sharciga iyo waxa noo qoran la ilaaliyo oo isaga lagu fuliyo xubnaha.